xildhibaanada baarlamaanka maamulka galmudug ayaa maanta magaalada cadaadii xarunta baarlamaanka galmudug gaar ahaan xarunta kafaala waxay ku yeesheen kulankii koowaad ee kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka galmudug waxaana shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka galmudug mudane cali gacalcasir kala fadhigan maanta cadaada ay ku yeesheen mudaneyaasha baarlamaanka galmudug waxaa soo xaadiray 64 mudane oo ka tirsan baarlamaanka maamulka galmudug kulankan waxaa looga hadlay qodobo dhowr ay ka mid yihiin warbixin looga dhageystay guddiga dhameystirka koorumka iyo xukuumaddu ay ka dalbadeen in ay soo gudbiso sharciyada laga sugayo sida baarlamaanka uu ka hor sheegay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka galmudug mudane cali gacalcasir ajandaha waxa uu yahay kow aayadaha qur-aanka ah akhrinta aayadaha qur-aanka ugu horeysa ansixinta ajandaha ayaa ku xigta qodobka kale waxa uu yahay afraad dhegeysiga warbixinta guddigii dhammaystirka koorumka iyo qodobka shanaad oo ah in xukuumadda soo gudbiso sharciyadii laga sugayay qodobkeenna kale waxa uu ahaa in oo xukuumadda ay soo gudbiso sharciyadii yilay oo aa weli baarlamaanka marin sharciyadaas oo aan doonayno in aan mar dhow u gudbino warqadii lagaga codsanayay inay soo gudbiyaan aanana rabno inaan media ka cadayno runtii in ay looga baahan yahay sharciyadii inay baarlamaanka u soo gudbiyaan anqaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka galmudug ayaa sheegay in ay muhiim tahay in baarlamaanka loo horkeeno heshiiskii jabuuti ay ku soo gareen galmudug iyo maamulka gobollada dhexe xalisunawal jamaaca qodobka maanta ajandaha ku xusan oo guddoonku noo akhriyo guddoomiyuhu noo akhriyo ah in xukuumaddu na horkeento shuruucdii galmudug ay ku dhismi lahayd oo sida midkii dowladda hoose dowladaha hoose sida maxkamaddii ama garsoorkii waa arrin muhim ah oo u ah tiirarka maamul ama dowlad goboleed ama dowladba sidiisaba ay ku istaagaan waxaan rabaa inaan ka hadlo hal qodob oo ah shuruucda laga sugayo xukuumaddu waa waajib inay keento oo baarlamaanku ka sugayo guddoomiyuhu wuxuuna yidhi ama ay xildhibaanadu garteen sida shuruucda xukuumadda laga sugaya ay u kala horreeyaan inaan uga doodo in ay maanta noo soo noqotay quluubteennii iyo sida saxda ahayd ee galmudugtii la doortay in aan nahay marka waxaan leeyahay intii soo xilqaantay ee dareentay muddo badana waxaan dhahaynay qofna iyo qof u danaynina nin walboo madaxaada meerax ku soo xiro kulankan xildhibaanada baarlamaanka maamulka galmudug ay maanta ku yeesheen magaalada cadaad ee xarunta baarlamaanka galmudug ayaa ku soo aadaya xilli uu jiray khilaaf u dhexeeya madaxda sare ee galmudug kuwaas oo ka kula sugan haatan magaalooyinka cadaado